Shirka madasha golaha horumarinta qaranka oo ah shir ay isugu yimaadaan wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa goob joog ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyada wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu lafaguri doonaa laba bari oo ka soconaya magaalada Muqdisho: hannaanka wada shaqaynta, iskaashiga, iyo xal u helidda dhibaatooyinka abaaraha iyo daadadka ee dalka ku soo noqnoqda. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada dalka oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in micno weyn ay ugu fadhiso in wasaaradaha qorsheynta ay ka wada hadlaan horumarinta qaranka iyo xal u helista dhibaatooyinka ku soo laalaabta dalka. Annagu Jubbaland ahaan wada shaqaynta waxaan aad u daneynaynaa wasaaradda qorsheynta ee federaalka in si dhow aan u yeelano wada shaqayn. Sharaf inoo tahay anaga ka galmudug ahaan inaan brogaraamka saanu kale ka soo qayb galno oo aad looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Kulamadan waxaan kale ficlan dalkeena wasaaradda qorsheynta waa albaabka laga soo galo, waa halbowle qaybiyo guud. Marka qaybihii guud waxaa waajibaad badan saaran mashaariicda hortabinta leh. Koonfur galbeed ahaan anaka horta abaaro aad u xunaa ka jiro gobolkeena, biyo la-aan waa sida diisar oo kaleeto xudur, waa meelo badan oo kale go'san aan jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay na haleeshiyo, aan dadaalno inta tabarteen ah, donoriskana marka aan kala xisaabtan dhib ka jiro si aan ku tirtirsiino. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta mudane Asad Yuusuf ayaa sheegay inay muhiim tahay in kulamada la joogteeyo si loo helo iska warqab iyo wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madashan oo golaha horumarinta qaranka ama NDC National Development Council waa madal soo bilaabatay 2016. Madasha waxaa ku midoobay ama maaragtay isugu imaada oo xubno ka ah wasaaradaha qorsheynta waddanka oo dhan, iyadoo hogaamiso wasaaradda qorsheynta federaalka. Doorka ay ka leedahay waddanka waa door aan isla fahansannahay kulligeen, aan ka dharagsannahay, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay hagidda iyo isku duwidda qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa muhiim ah inaan joogteyno kulamadeenna, wadahadalkeenna ma aha kaliya markay shaqo naga ay nasoo dhex gasho ama aan arrimahaas ka wada hadlayno, inaan xiriirno xiriirkeenna inaan joogteyno. Cabdulaxmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.